محمد حسين كاهين او اه موادين كردقان مقالادة توقو جالي ايا عبشكا موجيهي برا سابكا قبل كقبيلي ايا حوغيها دولد دهوسي دقمد توقو جالي كاسي او شيغي انسي شرع درا لوغو چوچيهي ديسمي دول او كوودي مقالادة وو جالي اسلام ارقاسينا او دي سيهي سي شرعيا ساقو عاريما هاسي كهاد لينا او حاو يري حكا عبان انا مامولكا وين قبلكا oo ah barsaabka iyo xogayaa dawladda hoose ugu daraado way wajale anigu waxaan ahay shirkada kaahin kroos maxamed xuseen kaahin muddo 25 cisha ah waxaan ku taaganahay si sharci darro oo cid maxkamad iyo maamul kale oo igu yimaada jirin xogayaha iyo barsaabka mooyaan waxaan u qoray saaka sharci dhan in hantideyda cid aan ku lahaa ama maamulku iga soo jawaabo ama sharci dawladeed maxkamadeed oo saxa la ii keenay oo ku joojiyay shaqada waxa dhacday in ay labadiiba ku tuureen waraaqihii aan u qoray ee ahaa ku socday xogayaha ee barsaabka oo sirka arimaha gudaha wasiir xogeenka anigoo ah nin muwaadila oo shirkada dhismaha leh oo wali hadda hayn wax alla wax laga joojiyay saakana lagu soo doontay gurigeyga anigoo on warka hayn shaqana aan bilaabin wali hadda waxa weeyaan ka codsanaya madaxweynaha iyo dawladda sharaf leh dhamaanteed ina kaahin oo mujaahida waxa ka codsanaya in si degdeg ah la iga soo jawaabo sheekada oo saaka waraaqihii aan siiyay barsaabku ay u ka yahay oo ku tuuray taliyaha booliska wajaale hortiis jawaab la'aan uu lagu haystana ninka lagu haystana uu yahay barsaabka iyo xogayaha wajaale waxa ka codsanaya cid kasta oo wax garan soo Soomaaliland in ay si degdeg ah uga jawaabto sheekada xeer ilaalinta madaxweynaha arrimaha gudaha dhammaan inay si degdeg ah ugu soo jawaabaan warqadana aan geynayo meel kasta oo uu ka jiro sharciga saxda ah ee ka jira Soomaaliya sharciga shaqeynaya ama khaladka shaqeyn waxa weeye in ka yaraayeen xogayaha wajaale bal wixii sharcigan ay ku diidayaan waa qanciya waa maxay in la isqanciyo xaq loo leeyahay xaq ugu baan leeyahay anigu waxa weeye 25 cisho shaqo taagan oo sharci la sharci lagu joojiyay wali hadaanan oo ay ugu socoto shaqadii dhammaan wixii aan ku waday ee kharsha bal xuquuqda bilaadnimada ama muwaadinimada mar hadaan leeyahay meesha dawladnimo talabeed noqonays xogayaha dawladda hoose oo jaale kuma xukumo barasaabka laftiis wixii ugu dhig kuma xukumo cidii ku xukumaysay u doono in lacagta ninka saaka lixdii gurigay u soo diray askarigu waa barasaabka weyn anigoo iska hurday oo shaqadii ku joojiyay sharafta ay leeyihiin maamulku aan dadteedu joojiyona sharci ahayd waxaan ka codsanayaa maxamed kaahin iyo cidii aan qusayso arrimaha dhulka ama arrimaha gudaha inay si degdeg ah ugu soo jawaabaan iyo 20 cisho bilaa maxkamad 25 cisho taliyaha wajaale 6 saacadood bay qabtay maalintii hore 6 saacadood in la keeno warqad maxkamadeed waa joojin sabab 6 saac waa la keenay waa wax warqada isagu wuxuu yiri wax fasax baad gartay wax ma kaadin ma jirtay xitaa ku asana arigu wali hadda waxna xasilay xogayaha iyo barasab laba nin ee had iyo jeer qabsiga ama hadal keena waa labada wali ma na arag barasab xukuma balo socda oo laba nin wax soo saxaysan na garin nin kana garin baxta ku as tarafta dawladda aan u joojinay ilaa hadda ilaa saacada geesta kale mar aanu isku daynay inaanu cabashada muwaadinkani wax ka weydiino barasaabka gobolka Gabiile iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Togo Jaale ayaa aan inoo suura gelin kadib markii ay qaban waayeen telefoonadooda gacan waa sikriye Nuux Ibrahim warbaahinta SBC magaalada Togo Jaale.